war degdeg ah oo ciidamada dawladda Soomaaliya ay soo saareen ayay ku sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen eedaysana loo haystay in uu xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidanka dawladda waxa la xaqiijiyay in ay gacanta ku soo dhigeen ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho kadibna baxsaday ciidanka hay'adda nabaad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay Sayid Cali Macallin Daud oo ku eedaysan dilka marxuumad Luul Cabdicasiis oo jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab la qabadsiiyey jirkeeda iyadoo la sheegay in ninkan uu guriga gabadha ku xidhay uuna sidoo kale baasiin ama gaas uu ku bilbilo saasi uu dab ku qabadsiiyey kadibna qayladii halkaasi ka baxday oo caruurteedii oo ka agdhoweydna uu dhaawaca dabku wax ka gaadhay ay dariska ku soo baxeen laysku dayay in la badbaadiyo laga soo saaray iyadoo naftu wali aysan ka bixin balse markii dambe jimcihiina soo dhaafnay Allah u naxariistay u geeriyootay dhaawaca dabkaasi ka soo gaadhay ciidanka nabad sugidda oo maalmihii la soo dhaafay sida ay sheegeen oo war ay soo saareen ay ku sheegeen ku raadjoogay eday sanaha ayaa ugu dambeyn waxay ka soo qabteen deegaanka lagu magacaabo Caad oo ka tirsan maamulka Galmudug xilli halkaasi oo ku dhow maaleysan hayay ninkan ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in dad asaga asxaabtiisa ama xiriir uu la lahaa oo dhalinyaro ah ay ka kaxeeyeen meelo ka mid ah Galmudug markii horena uu baxsadkii kaga dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho in markii uu tagay deegaanada Galmudug oo horeystii ku degay sida la sheegay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb oo u sii baxay dhulka miyiga ah in hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed war ay hadda soo saartay ayay ku xaqiijisay in ninka lagu magacaabo Sayid Cali Macallin Daud ay gacanta ku soo dhigeen isla markaasina hadda uu yahay ninkaasi eedaysanihii la raadinayay ee xaaskiisa gubay oo la soo qabtay arintan gubista xaaska oo ummada Soomaaliyeed oo dhan si weyn ay uga xumaatay oo noqotay wax lama filaan hooyo haysata caruur ilaa 5 iyo 6 gaadhaysa sidoo kalena ahayd hooyo uur leh in ninkeedii u gubo ee si walbana aysan sax ku ahayn in la gubo qof bini'aadmi ah oo xataa diiniyan aysan ku bannaanayn oo wax kasta oo kale oo dadka loo geysto oo lagu dilo oo dabku ka sii xun yahay ayaa aad ay faamilka gabadhu ay ka soo jeedo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay toddobaadyadii la soo dhaafay uga hadlayeen oo ilaahay ninkaasi la soo qabto laamaha amniga ee dowladdana si weyn loogu dhaliilayay maalinimadii shalayto ayaa waxaa tagay guriga gabadha lagu gubay oo waalidkeeda ay joogaan duqa magaalada Muqdisho madaala iyo qaar ka mid ah ciidamada dawladda gaar ahaana taliyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Macallin Mahdi waxaana ay sheegeen in ay qasab tahay haddii waddanka uu joogo ninkaasi in la soo qabto faamilka asaga naftiisa uu ka soo jeedo ninka la yiraahdo Sayid Macallin ayaa iyaguna sheegay in ay raadinayaan oo iyaguna ka mid ah dadka Soomaaliyeed arrintaasi aadka uga xumaaday si kastaba war ay dawladdu hadda soo saartay ayay ku sheegtay in gacanta lagu soo dhigay ninka dhalinyarada ah ee xaaskiisa gubay waxa laynoo sheegay caruurta badan ee ay gabadhu dhashay ee ka tagtay Allah u naxariistay isagu inuusan dhalin balse isagu oo lahaa uurka hadda gabadhu ay xilligan uu gubahayay caloosheeda ku jiray sidaasi ayaana dawladda ay soo saartay waa war aad iyo aad ay u soo dhaweynayaan dadka Soomaaliyeed in la soo qabto ninkaasi. Ajandahan laynoo keenay siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka waa arrimaha aynu halkan u fardhino oo baarlamaanku uu yahay saldhigga u yahay arrimaha masiiriga shuruucda siyaasadda intaba waajibaad shaqo oo aynu leenahay weeye marka lagama hadli karo waa muxuu ahaa sida xildhibaanaha hore u sheegaba xoogaa waa qalloocan tahay maba soo galnayn hadday muxuu ahaa arrimahaasoo dhammaysan meesha olin waxaan u gudbayaa qodobkan dastuurka dastuurka horta dib u eegistiisu waa hawl inaga inoo taalo weeye waana hawl muddo badan soo socotay shaqada aynu leenahay bay number 1 ka tahay golaheennan iyo golaha kale iyo laamaha kale ee dowladdaba marka mujtamaca Soomaaliyeedna qaybihiisa kala duwanna in lala socodsiiyo waa shay iyadana waajib ah waxaasoo dhammi dastuurkan gudihiisa ku yaallay
تصور كان تواني تو ألف كي بوحو كبحي كميل قاد نمو بو كبحي قوليه سقارات بارلمان كا يكي طبنات يكن او كي كو يطبنات انتبا وحايا هايد إنا إذا ما يسترانين بها هاي ما سيروبين اللي بعنا وحن لا يا هاي ورح اللي بعنا هدي كيس قالات إيه كي تبنا ترى سيكتي ورينا جاي تلاقي نسيج لا بس يا بود بيجي نسيج ومره تصور كانوا عدوا اللي بمر كيسو الشرحة يسي سيد هرب الله شيء oo inaga ayna shukaansanayso codina ka shukaansanaysay qof walba wuxuu lahaa dastuurkan baan dhameystirayaa dhameystirayaa qof aan oran ma jiro inaan inagu inagoo fadhina uu dhamaado waa maray horta sharaf bay inoo tahay taariikh bay inoo tahay oo waxaa ku suntanaanaya xildhibaanada 17aad waa midda labaade danteena ku jidha oo dalku inuu shaha aado oo qof iyo cod la aado oo dastuurka ku qoran shay muhiim ah inoo tahay waray hadda markay dhamaato war hebel hebel oo hebel ma taqaanaa iyo hebel oo hebel iga waaste war hebel labaadna u dantiin maahan marka laba danood baan isku sidigno dastuurka inaan dhamaystirnana waa dan Soomaaliyeed oo leena ka sugayo waa hore ahayd qof iyo cod la aade aynu jahadaas aynu u dhigno oo ah shaqo leena ka sugayo inaguna aan danaysanno halkaas siyaasadda intii xeer iyo wax kale dib loogu noqon lahaa halkaa loo aado horta taas waa iga talo midda kale waxa weeye dadka siyaasiyiinta oo bannaanka jooga dadka waa kiciyaani waxaan jirin bayna ku kiciyaan waxay yidhaahdaan dastuurkan cid baa samaysanaysa cid baa saa yeelaysa deegaan baa loogu darnaanayaa war horta dastuurkan deegaan loogu darnaanayo iyo qof iskugu roonaanaya midna ma jiro dastuur cidina si gooni uma danayso deegaanna uguma darnaato haddii ilaahay dhanka dad khaasana uguma roonaato dastuurkaas ilmaha maanta aan joogin oo soomaaliga oo aan dhalan xataa waalidkood isguursan baa muxuu ahaa aayihiisa iyo mustaqbalkiisu yahay qof kastoo maanta ka shaqaynayaana taasuu kaga talinayaay miduu gooni ugaga talinaya maahan soomaalidu reer koonfurka waxay yidhaahdaan xaajadu markay adkaato war ama dhibloo waa ka dhibanaya ama dhurow waa u dhalanaya war dastuurkan dhurowna u dhalan mayo dhiblowna ka dhiban mayo innagaa gacanta ku hayne dastuurkan aynu muxuu ahaa dhaqaajinno waajibaadka layna ka raba aan marinno dalka maslaxaddiisa ku jirtii kala duwan baa laga dhiibtay dadba waxay ku sheegeen ajendaha inuusan ay sheegadi aan ahayn mid ku habboon laakiin ani waxaan dhihi karaa kii ugu fiicnaa oo golahan la keenay inuu ajendaha maanta kan u yahay haddaynan ka hadlaynin siyaasad maxay ka hadlayaan maxay meesha ku hayaan iskuul maa wax lagu barta xildhibaanadu waa dad siyaasiyiin ah waajibna ay tahay marxaladda dalka oo ay tahay xilligii ugu muhiimsanaa oo habraaci dastuurka wax kabedelkiisa golaha uu meelmariyey in arrin la jaheeyo waddanka shacabka soomaaliyeedna wax loo sheego waad ogtihiin dad siyaasiyiin ah aragtii kala qaba baa shacabka soomaaliyeed facebookyada wax uga sheega maxaa diidaa in platformka golaha shacabka wax loogu sheego shacabka soomaaliyeed waa halkii iyo meeshii lagu metelayay ugu habboonayd halkan ani marka waxaan dhihi karaa waa ajenda ku habboon waqtigiisina la joogo maanta waa arrinta dastuurka markii laga hadlaayo muddu soo socday oo lagu sheegay kumeel gaar procedures badan oo soo maray maanta dee baarlamaan walba midka kale uu gudbaysay uu dhammaystira kan baarlamaanka 17aad wuxuu ku guulaystay in habraaci iyo nidaamkii loo meelmarin lahaa la meelmariyo aniga waxaana soo jeedin lahaa guddoomiye
إن بقضب لغوصو در الاسوسار على بارلمان كوية تبنادوائين ودام يسترى واجب بلغتك سيانا نودع إن مركل حد نميش أي شيء غادي كان لبي تبنات اللو قد بي إن قضب لسوسارو وقرارا وقيه هيا إن بارلمان كوية تبنات ودام يسترى دستور كان أي واجب تايد سيدة ورود ما بلغتك كوميلغار ومد سوماليات ويكسو داتي دولود كوميلغار دستور كوميلغار وحول بود كوميلغار waxaan aaminsanahay xilligii laga gudbi lahaa maanta in la joogo baarlamaanka 12aad waxaan is leeyahay legacy-ga ugu weyn uu ka tagi karo oo umada Soomaaliyeed iyo wadankan uu u reebi karo oo aan biri aan ku faani karno inay tahay in aan dhameystirno dastuurka maanta in hor yaal dastuurka gaahaya sidii loo mari lahaa habraacyada loo mari lahaa iyo meeshii la geyn lahaa iyo sidii doodaha u dhic lahaayeen waa sax sadal sheegay dadka wax ka qaban kamid ah ii sheeg siyaasiinta hadlay siyaasiintu maxaan ku qeexnaa horti aan dhahna siyaasi hadii la yiraahdo dadka siyaasiinta Soomaaliyeed oo dhan ka qayb galay meega kun oo Soomaali oo siyaasiina bal bal meel lagu qeexi kar qodob hal keenay bal xisbiga hadda hadii la dhaa xisbiyada sida kumil gaarka loo register gareey iyaga boqolaal kor u sii dhaafa waxaan is leeyahay aniga meel uga banaan malaha dastuurkana meel uguma qorna dadka ii sheeg siyaasiinta in lagala tashado